habeen wanaagsan daawada waxa ku soo dhawaataa warka habeenii muqalbaahiya M24 TV qodobada idin heenna waxaa kamid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho erga gaarka ah ee arrimaha bini'aadamnimada xafiiska madaxweynaha ayaa wax laga yaabo ku tilmaamay xaaladda dalka ururka hil agoon ayaa gurmad gaarsiiyay dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya akhbaraadka caalamka warkeed ku daawan doontana waxaa kamid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan ayaa dhaawac ka soo gaaray war toogasha intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn imikana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho wariyeena maxamed cabdi xasan wararkaas la socda ayaa warkay naga diyaariyay qarax miino oo nooca dhulka lagu aasay isla markaana jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniila gaar ahaan halka loo yaqaano ceelka Ifis waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen wararka ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaari nooca dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha kaas oo la sheegay inuu leeyahay mid ka mid ah gudoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir qaraxa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo kala ah laba caruur oo walaal ah oo wada marayay halka qaraxa uu ka dhacay sidoo kale hal askari oo saarnaa gaariga Cabdibilaha halka dhaawacuna la sheegayo in saddex qof oo shacab uu gaarayo kuwaas oo saarnaa gaari nooca raaxada oo goobta marayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo militariga ayaa gaaray halka qarax uu ka dhacay iyadoo in muddo ah uu hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadka walow markii dambe dib loo furay mas-uuliyiinta laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxaasi hase yeeshee waxa uu ku soo beegmayaa qaraxani xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto cabsi ku aadan in qaraxyo kale ay ka dhici karaan ergay gaarka arrimaha bini'aadamnimada xafiiska madaxweynaha ayaa wax laga xulmaado ku tilmaamay xaaladda dalka aan shirkan jiraid aan ujeedkiisa yahay aan maanta halkan ku qabanayno inaan ka warbixino xaaladda gurmadka abaaraha gaar ahaan dhinaca ku aadan qareebida iyo qaala u raadinta sidii loo taageeri lahaa dadku ay abaaraha waxyeeleeyeen dalka waxaan ka maqnaa oo aan safar dibadaha u jiray in ka badan bil oo intaas ay ahayd dadaal aan ku raadinaynay sidii loo heli lahaa gurmad deeq ah oo dadku abaaraha saameeyeen lagu gargaaro 25-kii May sanadkan markii uu madaxweynaha ay xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka gurmadka abaaraha xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aad iyo aad ayay u liidatay kulankii ugu horreeyey oo deeqbixiyaasha aan yeelanay iyo qaramada midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6,100,000 ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1,400,000,000 qasnada ama dhaqaalaha loo hayay markaas iyo hay-adaha kala duwan ee UN-ka ugu horreeya iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260,000,000 oo keliya dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay waxaan bilownay horta inaan booqano dadka ay abaartu waxyeeleysay ee dadkeena ah deegaanka kala duwan aan tagno si aan dhahan ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la egyahay kabacdina waxaan bilownay kulamo isdaba joog ah oo aan leenahay deeqbixiyaasha safaaradaha halkan ku leh dalka gudihiisa iyo hay-adaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha iyo gargaarka UN-ka iyo kamid yihiin iyo hay-adaha kale oo international-ka ah ama caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaalida intaba dadaaladaas kadib markii aan sameynay oo kulamo badan oo ogaanay xaaladda iyo meesha cilada ka jirto waxaan bilownay aan garowsanay in kabitaaliska ama caasimadaha go'aanka laga gaaro la tago maahan inay adag tahay in la helo deeq dheeraad ah sababahan dhowr jeer hore u sheegnay adduunka oo ku mashquulsan dhibaatooyin kale oo ka jira adduunka iyo saameyntii ka dhalatay COVID-19-kii oo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigtay dagaalka Ukraine oo adduunka crisis cusub ama dhibaato cusub kusoo siyaadiyey waxaasoo dhan waxay keeneen dadkii deeqaha bixi jiray inay deeqahoodii gadaal runtii u dhigtaan ama ay ceshtaan marka waxay u baahneyd u qareemid iyo dadaal badan irid kasta in la garaaco waxaan ka bilaa wadamada khaliijka ah oo 5 dal oo ka mid ah aan tegey anigoo qaarkood ka wada fariin madaxweynaha oo baaq ah sidoo kale waxaan tegey ilaa 6 wadan oo kale oo wadamada
أقوم همسن الداخل الصومالي سي كميتها هاي وحانت باقضي حرمها هو وين أدون كتلدي دلقو أميو أو هذا ما تلترا كأما أي جوجان سيدا نيويورك براسلس إيه جنيف أنت صورن وحان رادين إن دت كان صوماليات قرمة لاسا مايو وإلى مهديس هل بليون إيو بقول مليون هذا هرتان قعدت هي هذا يو أنك كوجرتا أو دت كاس أوارت سامي سي أو أيضا سيكور نفنتي أو اللح مليون إيه هل بقول آيان هذا هرتان تضرب مليون إسديت بقول مريان صوتوا على هذا الجوكت هذا درك كسر هذا أرجح سيدا أي ودان يهرب لعنتا أما هرب يريدا سألوا سعدت هرب كديرت هذا ويري هاي أفر حليه هرن هرب كواب بعضي هي بركة زائد كأوكيين عدد كأوارو سامي إن يسيب بتان مركا ويران هل بليون إيو إيو ماركتي هل بقول أو مليون هذا الحياة أنت كلامه حرجيني إن لهل دونه أو هذه استهدا عن أقوله مركا ده اللي ده أول حكوة جهنايين إن أنك ده إنه عاصمة ده حاس هي دولة ده حاس إن عدد كصومالية حق وليهن إن يتاجران إن مشكلة ده كجرت إن يسنا هين كليا يوكرين صوماليا نسيت وكلاء مشكلة وين كجفتوا بحله أنت صوت أنه حي هذا ذلك إن عرنتي عن عن تاس عن ضدك صوماليا ويا بوهن أن أقول هذا إنه يحنون بعدين تهاي ما كبريت تجيس وأدون كأدو بريت تجيس عريس حالا معها وحن حسوس تا وعن تضبشر أو شر دعائها إن عن قرمة مدوبة أكو قالنا كسابسن قرمت كأوارها يسدي لوجر قال لها ضدك صوماليا الدولة دي ماشي سوي مد runtii aan iridu garaacaynay qaar kamida liyawahiyo cusub ay bixiyaan sida Mareykanka oo hadda dawladdu weyn u mahadcelinay runtii la dhigi kara kala barka badan deeqda looga jawaabay awaaraha in ay ayaga bixiyaan laakiin halkaas iyo wax cusub ay ka sameeyeen dawladaha UK Ingiriiska iyo Qatar iyo Talyaaniga kamida dawladaha shirkaas shir ducadeed iyo wax cusub ka sameeyay kuwa kalena way noo ballan qaadeen Berlin markaan tago kale Germany إن داغ عصوب رنتي أي سود دين يعني نوبل انقاذين نوروي سيدو كالي ودامد انتقل كميدة حايان مركا يوروبيان يونيون كاو براسلس حرنتو دان كوب وغضي سيدو كالي مركا دولادوهو حوغا إيجابي حايان لكن وحي أوبا هانتا هيدا دال دير إن لقالو وحا ايان دهراء حانا يددك سوماليا دمالين كستا توكسي يدق رادين لغو مجيري كرو وارد باتو وحان أوبا هانا هاين عن أهرنتا هندي توكسي جوكت داع وأدونك أنتو إن مانو والبعنو ودالك إن قيرات كاس او كبو او وانا غاسترده بدن هيسنا iyo khayraadka hadayta ku hada banaanka yaala iyo kuwa dhan intaba iyo dadkaas dhalinyarada ay 170 u badan oo adduunka meel laga helay ay isan jirin iyo wadankaas ma aragtay cimiladiisa iyo wixiisa dhan ay hagaagsan yihiin inaan toogsano waa fulxumo waxa kale jiro waxa ugu badan ee abaaraha saameeyay sababay marka waa adduunki marka aan tagnay oo furmada caalamiga aan tagnay aan soo ogaanay waxay tahay isbeddelka cimilada ugu weyn ururka hil agoon ayaa gurmad gaarsiiyay dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Soobe wariyeyna Ibrahim Hanuuniye ayaa warka inoo haya tan iyo maalintii ay dhaceen qaraxyadii Soobe waa sabtidiina soo dhaaftay waxaa jiray dhalinyaro isku xilqaamay oo ka shaqeynaya gargaarka iyo taakulada dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraxyadaasi oo qoysas badan dhibaato soo gaarsiiyay walaa way jiraan gudiyada gargaarka heer qaran iyo kuwa gobolka ويا كنا دين عودة كودة تأكل ده يبر برستة عدد كاسي ورر كهيلا جون أو كقيبة كرجال كسعدة أو كسوق قيب قاتي دمان كرجال ردي ديو شو بدا يقوي راشين كبسيل در كاسي ده جوكت ده أنا وسوق جارسين هي عسبت على ده أي عيم كبلا بيت تأكل أنت هي هنا أي راشين جارسيان المه يكو عجو مو به دبعت ده دعدي شمس تهليل أنا قدوميها ورر كهيلا جون يقار كميدا حبناها أورر كهايا كهدلي كرقار اي قارسيين تدكي اي وحي يلدو كسو قاديه قرح يداسي يوكو وقتا عسييي ومد اسلام كان هو باقيين ادكستو او وحيستاه اي وحصو تران تدكن نوحان صواب بوغاني هوية سوماليات او كميد اه قويسسكا اي عرور تدكو اغون توبي مصيبة دي صوبتو هوية ديقو عبدالقادر محمد او هادا سا اوچي دان بغيس كينا فاليدا وحان الله سبحانه وتعالى وقبرينا ان ايادا ايو كوالا ميتكا اي مصيبة كسو غارتي صوبتو ان قلبية دا او قبوچيو ان الهينا هاو ديقو نحاريس تودا ان انago اه هيل اغون فونديشن وحان واد سوماليات كا عطسانينا ان اي اوغر غاران اما اي وحلسو غاران اغون تس
Soomaaliyeed waliba kuwa aan la hadlayno waa kuwa jeebkooda qoyan yahay ganacsatada hay'adaha sida samafalka ah ee u shaqeeya sida maxallamada dawacnimada dawladda qof walba gargaar wada ama qof walba Soomaaliyeed waxa ka codsanayna inay si gaar ah ay u ogaadaan aqoonta Soomaaliyeed een abalan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh een ogoreen waxaanu madalinaa qof walba oo naga qayb qaatay ama nagu garab siiyay aan garab seegno walaalayn Soomaaliyeed een wixii aan maad waxaan halkan u soo istaagnay aan caawino dadkii dhibaatooyinka soo gaartay Soobato een maalintii dhibaatooyinka dhacday ilaa maanta taagan yahay waxaan caawineynay ama garab istaagayna integraankeena anagoo ah arday Soomaaliyeed een dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan maanta een qof gooni inta kuleenayso ama qof gooni oo qarash naga bixinayso aan heysan intaba ma jirtaa yid inta kuleeso ama siyaasad inta kuleeso ama shakhsi inta kulee intaba waxaan ahay dhalinyaro een waa dareem karna xaalada Soomaali qof walba xog sugan yahay iyo dhalinyaro Soomaali xaaladeeda een awoodeen waxay noqotay inaan garab istaagno oo ku caawino codkeena iyo socodkeena waqtigeena juhdi aan u gelino aan u dhaxgalno bulshada Soomaaliyeed si aan u caawino qof walba oo dhibaato ka soo gaartay een soobe ku dambayntii hooyo deeqa Abdul Qadir Muhammad oo kamid ah haweenka ku agoomoobay ayaa u mahadceliyay cid kasto wax soo tarta Assalaamu alaykum maanta waxa isoo booqdeen walaalahay Soomaaliyeed oo ka tirsan heel agoon oo maanta albaabka gurigeega igu maadeen oo cid ataa u soo tilmaamin oo ii ka soo raadiyeen marka waa iswaan qeyr alaasiyo marka qofka maanta oo maanta saddex la saliid ataa albaabka kugu soo galiyo awalkiis wax la soo koobo kar ma ahan ii kana dadaal leh waa dad had maanta oo maanta oo saas oo maanta oo aniga igu dadaalay waaye ilaahay waxaan aga baryaa maanta kheyrka aniga ii raadinayaan lama jabaarkiis inuu ilaahay gacantooda soo geliyo anigana maamada waaye deeqa waaye deeqa Cabdiqaadir Maxamed waaye oo marxuumku ku dhintay Farxaan Cabdalle Cumar ilmo toddobaan u haya haddana xaamil aanu ahay marka waxaa ka codsanaa gurigan hadda ku deganaa u jeedin kiri waaye haddana markuu dhimanayo ataa ilaa hadda karidiis lama dhiiban marka hadda waxaa ilaahay aga baryaa qof alla qofti wax ii awoodo inuu ilaahay iga soo qaado dal ii dibida qofti joogto oo wax igu tari karto samaanta hadda walaalahay ii soo raadsadeen oo wajigay ay u imaadeen oo gurigay u imaadeen aan rabaa qof walba inay saas wax ii soo oo igu soo garato ilaahay qeyr ha idin siiyo xaaladeen waa u jeediin wax idin qarsan ma lahan qof alla qofka oo muslimiin oo walaal ah oo maanta wax igu taraayo rabo inuu wax isiyana lambarkayga furaha labo lixdan iyo lix kontan iyo shan labaatan iyo lix waana mahadsantiin Ibrahim Suleiman Hanuuniye M24 TV magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay saadaasha roobka ee todobaadkii bari ay soo socota hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka xarunteeda ka dhigista halis wadareedka ayaa soo saartay saadaasha roobka todobaadka cisha ee soo socota todobaada cisha ee soo socota ee ah usbuucyada koowaad ee bisha November 2020 ayaa waxay saadaashu roobka sheegaysaa in usbuucani ka qalqalnaan doonto afarta usbuuc ee la soo dhaafay sidaas darteed waxaa aad u qalqalnaan doonta gobolada Waqooyi gobolka Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolada Koonfureed ee dalka maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashada ku fulisay ka tirsan Al-Shabaab halkaas oo ka dhacay suuq Boocle ee degmada Dhexe waxayna maxkamada ku xukuntay dil toogashada oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay yahay 16kii bishii 12aad 2020 maanta way taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2020 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wili waxaa daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muqalbahya M24 TV imikana hadaa isla eegna akhbaaraadka caalamka ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan ayaa lagu dhaawacay weerar toogasha ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan ayaa laga dhaawacay lugta maanta kadib markii kolonya baabuur ee la socday rasaas xili uu ku sugnaa bariga dalkaasi waxaana sidaas sheegtay kaaliyihiisa nin watay qoray darandoori ah u dhacay ayaa rasaas ku furay dhowr qof ayaana dhaawacantay Imran Khan sidoo kale uu dhaawacmay ayuu yiri Asad Cumar uu sheegay Reuters Khan ayaana la dhigay isbitaal ka mid ah wadankaasi qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkeega habeen aad kala socoto shaashada muqalbahya M24 TV inta ku kulmi doono sida ay nabadgelyo